بسم الله الرحمن الرحيم. ما قاعد يقوى أحمد محمد علمي كسولي وادا عشر كا أفري سبنات برشدة بروغرام كا حسابات كا ليلادو بيج تريكا عشر كان عشر كي كوري وحين مقصو قاد أن يسيدة ترانسكشن مركا ودعو وحلوغا بدلو أما الله مصحو أما الله قد يقو فوت صدح راس وين سوكر شكني إيه واحد كوكر دويهين وانا نستعمله عشر كان أبريت ملاذ وحن كو إيقدولنا هدي لهاي كدقو شارت فاكاونتك شارت فاكاونتك سال لسعوتان وحوي أكاونا دا أي حسابات كوردو نكو أروران إيه هدو فينانشيال استيدمن دا ما فينانشيال ريبوتسك إيه لقاسو إيه لغو سمعيوي ونحوي تدمينيس مركنا financial reports كنا تكنا نرانو financial statement حتى نرانو اما income statement اما balance sheet اما statement of cash flow اما all this the mantled اكونا دا اي استعمالي يان اي سو اخري يان وا chart of account transaction دا اولو نماشي كو اروراني كو ان كو سو قبو قبوبان waxa weeye chart account ka every transaction wixii isku midaba hal account ba lagu ururinayaa oo la jiraaydo chart account ka tabaan chart account wuxuu ku xidhan yahay shirkadda baaxadda ay leedahay oo shirkad weyn iyo shirkad yar isku account ma noqonayaan sidoo kale waxa ku xidhan tahay tabaan nature ka iyo waxa shirkadan ku shaqeyso oo ah manufacture ba ma non-profit organization ba ma ma trade ba ma service ba waxyaalaha soo saamay ba ku yeeshan chart of account loo baahan yahay waxa kale oo yadana muhiim ah oo yaduna la tixgeliyo hadii goor chart of account marka loo sameeyo shirkad management information ni riska maamulku information ka u baahan yahay waxe manage riska waa dadka isticmaalaya information kan xisaabaadku ay soo generate kareeyaan حسابيو وحنو ديارينيو ريبورتس كان وحوقيا عدة مامركا decision making كا عدة اسي مركا information كي اوباهين وإن لتحق اللي اولي لاذا محاو باندي ريبورت نو عياد باندي معلومات نو عياد باندي بلقوفك حسابيه accountant كاي اسكما سمايو اكاونا دا وإن لطشا دا وإن ويديا مركا ورارت باهي دا كدب دبين يسو وفرس ميغان سيدلوه لله ريبورت كاسو مركا يسو سمايا way en waxa weeye marka in inagu hadda in chart account ka shirkadan en waad aragtaan in si uu kala horeeyo account id number baa horeeyaa wixii one oo dhani waa assets wixii two waa liabilities intaas oo dhan waa liabilities en three waa retaining earnings ki iyo capital ki four waa income ki and cost of sales your expenses cost order now the five way by cost of goods sold collected it's an expense way when it was what the cost of the inventory or the EVA way marka marka hore inventory way marka la soo iibsado item marka la sii iibiyo waxa noqda on cost of goods sold oo wax way wixii ka go'an revenue gani ka go'an marka intaas imika the chart for account keenan shirkadan oo kanu ku kooban yihiin een dabcan dhamaan two transactions kuma wada jiraan waxa qaarkood inay ku isticmaalay wixii misalan aynu balance sheet ka aynu market balance sheet ka een account-ada balance sheet ka waa intan ku isticmaalay een income statement ka iyagana qaar baan ku isticmaalay oo income statement keenay een account-ada sidoo kale isticmaalay akawla sin ku isticmaaliyagana in waxa marka ala kulli hal in waxa weey chart account ku waa sida marka systemadan xisaabaadka ee computerized ka way kala duwan oo misalan quickbooks ko kale waxaan ku soo aragnay account ka la rabo in cash laga dhigo bank waa account type halka maintain oo meeshi wax laga guriyo halka marka markeen tagno waxaan ku aragnaa
waxaan ku arkaynaa akoonnadii oo dhan. Halka account type-ka, this is very important, halka account type-ka ku yaallo. Markaad account abuurayso, waa inaad tiraa account-kan ma account deliver buu noqon doonaa, ma account receivable buu noqon doonaa, ma cash ba, ma cost of sales ba, ma equity does not close ba, ma equity gets closed ba, ma equity retaining earnings ba, ma expense ba, ma fixed asset ba, ma income ba, ma inventory ba, ma long term liability ba. Waayo ki aad doorata hadhow waxa weeye account-kaasi inuu balance sheet gelayo iyo income statement gelayo waxay ku xirantahay account type-ka aad isticmaasho. Tira cost of sales waa tira account-kaas waa cost of sales ama cost of goods sold. That means waxa weeye account-kaas income statement ka muuqan doonaa. Haddaad tiraahdo waxa weeye cash, haddaad tiraahdo waa cash, waxa kale muuqan doonaa only the balance sheet. Account-ka ay ku xirantahay had iyo goor aad isticmaalayso account-ka doonaysa inaad abuurto wuxuu ku xiranyahay xaggaad doonaysa inuu ka muuqdo balance sheet or income statement. Waa systemku isagu wuu yaqaanaa which account is balance sheet account, which is account is an income statement account. Keebaas cash flow hadduu ka muuqan doonaa isagu wuxuu systemku soo saaraya. Marka arrinta muhiimka oo had iyo goor qaladaadku ka dhaca waxa weeye halkaa ay ku taalo allahumma salli ala maxamed. Equity does not close. That means waxa weeye account-kaasi waxa weeye is a balance sheet account oo waa capital account-ki. Does not close ma xidhmo sanadku markuu dhamaado. Macnaha account-kaasi zero ma noqonayo. Waa sanad balkan system-kani wuxuu leeyahay QuickBooks-ku wuxuu leeyahay waxa la yiraahdo accounting periods. Accounting period ka usi wada rakta halka migawe 2018-2019. Marka haddii aad hadhow xidho oo tiraahdo sanadku marka misan halkaa aynu joogno, halkaa marka aynu joogno suppose December marka aynu joogno 2018, yeah, halkaa marka aynu joogno systemku waxa weeye bishii 12-aad uu taagan yahay. Laba sanadoodun baa transactioniska aad gelin kartaa 2018-2019. Marka halka marka joogto hadhow wuxuu ku oleya systemku marba su-aal buu ku weydiinayo sanadka ma xidhaysaa. Haddaad tiraahdo sanadka waan xidhayaa, okay, account-kii equity gets closed wuu xidhayaa. Account-kii aynu ri suppose account-kii aynu ri account-ka aynu ku sheegnay equity gets closed sanadku markuu dhamaado wuu xidhaa xisaabta. Xisaabtii ku jirta halka wuxuu geynayaa retaining earnings-ka account-kaas uu geynayaa, kaasuu kaaga daraya. Marka hadhow dadka haddii misalan shirkaddu ay tahay partners, saddex partner ama afar partner, capital-koodi wuxuu ku xidhayaa hadhow retaining earnings-ka. Waa iska ilaalinaysa fadlan, arrintaas waa muhiim. Retaining earnings-ku kuwaa geynayaa. Ma haddaad tiraahdo equity gets closed, laakiin haddaad tiraahdo equity does not get closed, yeah, haddii aad kaas hibso qof kasta capital account-kiisa ma xidhmayo oo ma geynayo retaining earnings-ka. Marka sidaan waa in loola socdaa equity does not close iyo equity gets closed. Way marka markaad account abuurayso oo capital uu yahay, equity does not close ka dhig. Haddaad equity kaa ka dhigtana mushkiladaasi noqonaysaa. Marka dabcan waxa weeye the cash haddaad tiraahdo waa inaan account number-kii siinaa. Haddaad account cash doonayno account number-kii iminka 110-120 misalanka ku xigaa wuxuu noqonaya hadda toban toban bays dheeriyin 10 baynu ka dhignaa, ya toban tobankaa nidaam baa la doonaya. Marka misal waa inaan cash in sad oo kale cashka sadka ku jira, misal hadda shirkadu sad leedahay oo margin number ay leedahay, waa inaan dhalnaa safe new. Haddii masalan aynu rabno allahuma salli calaa maxamed account kale oo masalan tusaale haddii imika property plant and equipment uu isku jiraan, waa waxay fix asoo dhan buu yaqaanaa. Masalan waxaad doonaysaa inaad kala saarto oo tiraahdo furniture baan doonaya, masalan kale waa 1500 soomaada 1510 ayaanu bixinaynaa furniture and
أن نو كلامها كلامها حوي بالكي كان وحوغا وحولي هاي وحولي هاي وحولي هاي شفت نو كاما كلامها هاو كوي فرنيتشر ان فيكسيتشر او اه وحي فرنيتشر سير الاكونت كا برك هلكا ما حكو غلط اكونت تايب كاش دات كاش ترى دي لغوني كاش اكونت بو لغوني كواين لانا ماي كاش اكونت ماها اتس فيكسد اسيت وي هو فيكس اسيت برك هو فاهمي سيستم هادو بالانس شيت كو غينيا ولي بقى يبت فيكس اسيت كو غينيا واي بالانس شيت كليفت كو وكلا نعم سنت برك هادي بدنا وين لانا سيف يا كو مثلا ساس مركن لانو مثلا ترانزاكشن بالعي ان بيمنت اما رايت تشيك لبدا كان دونون استعمال كنا ان وحين كسو يبسن مثلا فرنيتشر كمباني ايينو وحين كسو يبسن فرنيتشر هلقا ديسمبر بهاد ينو تاغين هاي ام مسيوم ديسمبر بكسو ديسمبر بنو تاغين هذا ديسمبر استحلي دون كسو يبسن check number ayaa la jaray inta aan numberkiisu yahay halkan account key waxaan leenahay misalan en furniture and fixture ya halkan waxaan leenahay purchase of office furniture wixii baa saabu qortay ya lacagti weyn gelinay lacagti baan ka gelinay lacagti waxaan gelinay misalan $4,000 و account كوكب حنا checking account كاوي إنه يستف كرين close كريني هادو بنت كنا ريبوت كي بعدين شيت كي display بنوري ما صبح furniture and fixture مرك إنك مسلمين كي كذا توري مايو وحوي وجينيا هالكا وآه واللي بقى قيبتها fix الأسدك حتى إيه system كان كرنا ستيس وانتا ويقانا وحي كارنا سادا إني كاشي أكاونت رسيب ليو إمبنتر إيه بريبيمنت سكو إني يهين أكاونت رسيبو إني يهين كارنا سات كوانا هو فيكسر أسات كوانا هو أدر أسات السيستم كو وكال قرشي سين سادا ساماركا دي لايكا ديغو إن أدو سماين نسان وماركا دا أكاونت أبو ريسو وانا ساكا ديكتا إن ماركا وحوي تشات فكون في الساوة سعلا سادا أكاونت لو أبو ريو إسكتشير نمبر دا أيو وحا يو تايبس كا يو نظام كو أريد كلام مهم كي وحوي عن دوني أنا سير رأي وحوي charge account كي نمر كاي هاي بدلًا وفير سلو قرين cash on hand cash و C capital hand و capital checking account و account cash in Z كائن كأقرب Z و wind accounts receivable سيدا مقعد بالآن كلاقرة تذك هبل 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 مرك القريب capital كأخر حرف أخر capital wind marka wax weey qaar kamid ah hadii goor shaqaalaha wax ku arkaysa far waaweyn iyo far yar oo isku dhaxdaray oo isku mulaaqay ama wixii wada far waaweyn ka dhigay qaarna far yar ka dhigayo hadho marka la shaab balance sheet-kii ama kan mistimnaankii la tag waxa ay maleeyaa wixii kala duwan oo aan nidaam ahayn marka qofka xisaabiyeen wax la doonayo neat inuu nidaam waa inuu nidaam ku shaqeeyaa wax weey wax qurux badan la doonayo report-kaaga inuu soo baxo imiga markaan qoray anigu furniture iyo fixture labadaba FF1 weeyay accumulated depreciation قف كحسابي وين صار نقطة وين صار له سعته نمبر إسكال لفت جودة هنا 1111 وهذا 120 وهذا 140 هذا نمبر إسكال أكاون نمبر إسكال ما كسيونس وين إسكال بسطة 10 10 باو الحياة ما خلاص هذا كسر 10 10 10 10 ساسين غنس وهي كاش أوردر مثلاً ثمان أكاون وكاش هذه مشي عليه ساسين غني أكاون هذا وانك وكوركي لو يقان أصل ما كفضل سلاسن نام كل سعرنا إن عشرة إن شاء الله تعالى هالكسين بتشوفينه